Dowladda Ethiopia ayaa sanadihii u dambeeyay waxa saaray culaysyo kala duwan kuwaasi oo uga imanayay gudaha waddankeeda iyo dibadda intaba. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali tan iyo markii uu xukunka kala wareegay xayla Maryan Disalayn, xaaladda waddankaasi waxa ay ahayd mid isbeddelo kala duwan oo waaweyn uu waddankaasi marayay. Ra'iisul wasaaraha ayaa bilihii ugu horeeyay tallaabooyin kala duwan oo xaaladdii uu waddankaasi ku jiray iyo culaysyadii saarnaa wax looga beddelay qaaday. Arrintaasi kadib culaysyo kala duwan ayaa ra'iisul wasaaraha soo fuulay. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadda la sheegayaa in laga duubay codsira. Ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed oo kulan gaar ah la lahaa hoggaanka sare ee xisbigiisa Prosperity Party ayaa laga duubay cod halisa kaasi oo kaga hadlayay mustaqbalka hoggaamineed ee waddanka Ethiopia. Taasi oo uu kaga hadlay xaaladda kala duwan, Abiy ayaa codka laga duubay ku sheegay in doorashada soo socota ee dhacaysa 21ka bishan ay ku guuleysan doonaan hisaga iyo xisbigiisa haddii kaleeto u dhiig badani daadan doono. Sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin cid dhisi karta xukuumadda ilaa iyo 10 sano ee soo socota, isaguna uu sii joogi doono xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia una sii ahaan doono midka ugu sarreeya hoggaaminta waddankaasi. Waxaan dareemaynaa xaqiiq la xiriirta walwal badan oo naga imaanaya siyaasiyiinta kooxo kala duwan iyo weliba warbaahinta kuwaasi oo doorashada u gelaya si ay xukunka u qabsadaan aadna u doonaya meel kasto ayay joogaan. Waa dhow yihiin waana fog yihiin, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray ma jirto cid awood u yeelan karta in dowlad ay soo dhisto 10 sano ee soo socota. Geeri ayaan ka xignaa intii aan xilka wareejin lahaa, ayuu yiri iyada oo intaasi kadib codka la soo duubay laga maqlayay sawaxan iyo weliba sacab kala duwan oo xubnihii halkaasi joogay ay si weyn ugu bogeen hadalka ka soo yeeraya ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kaleeto waxa uu codkiisu muujinayaa in uu ku shuban doono doorashada ka dhacaysa Ethiopia, isaga oo bogaadiyay kooxda ka shaqeynaysa arrimahaasi la xiriira qaabka doorashadu ay u dhacayso. Doorashada way dhacaysaa, kooxda aan samaynay shaqo adag ayay qabteen, waxaa dhici doona dhimasho iyo dhiig sida ay doonto. Ha ahaatee, shaki igama jiro in aan ku guuleysan doono doorashada waliba qaab sahlan, ayuu mar kale yiri ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Codkan oo halis weyn ku ah dimuqraadiyadda dalka Ethiopia iyo tallaabooyinkii kala duwanaa ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu xaaladda waddankaasi wax uga bedelayay ayaa si weyn u gelgelay Ethiopia sanadihii u dambeeyay. Waxay wajahaysay xaalado adag oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobolka Tigrayga oo ay weerareen ciidamada waddanka Ethiopia oo taageero ka helaya kuwa waddanka Eritrea iyo kuwa deegaanka Amhaarada. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka hadlay arrintan, waxa uuna sheegay in codku uu yahay mid la isu keenkeenay iyada oo la adeegsanayo codad kala duwan oo ra'iisul wasaaruhu waqtiyo kala duwan meelo kala duwan ka jeediyey. Codka loo malaynayo in laga soo duubay ra'iisul wasaaraha xilli uu ku sugnaa shirka xisbiga haya talada waddanka Ethiopia ee meelaha la wareejinayo. Codkaasi waa mid been abuur ah la isu geegeeyey, waxaana laga soo qaatay codad kala duwan oo ka soo baxay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, kuwaasi oo marar kala duwan oo badan uu ra'iisul wasaaruhu jeediyey, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo looga jawaabayay arrintan oo si weyn tan iyo xalay ilaa shalay looga hadalhayay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta caalamka iyo tan waddanka Ethiopia. Waxayna arrintani buunbuuniyey si weyn meelaha u gaarsiiyey kuwa ka soo horjeeda xukunka ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo siyaasadihiisa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Ethiopia ayaa haatan wajahaysa xaalad adag iyada oo ay ku kacsan yihiin qowmiyadaha qaar, sidoo kaletana ay u sii dheer tahay dagaalka uu kula jiro ra'iisul wasaare Abiy Axmed TPLF oo halkii la moodayay in muddo kooban lagu soo gabagabayn doono aad muddo in uu aad waqtigiisu sii dheeraaday. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa markii uu xukunka waddanka Ethiopia yimid isbeddello kala duwan ka sameeyey culays badan oo waddankaasi dhinaca siyaasadda
siyaasadda ka saaray waxana si weyn u soo dhaweeyay dhinaca caalamka iyo waliba diblomaasiyinta qaarada Afrika iyo kuwa waddankiisa Ethiopia. Arrimahaasi dadka siyaasadda indhendheeya waa ay ku kala qaybsameen, waxayna qaarkood u arkayeen tallaabo degdeg ah maadaama waddankaasi uu xukun adag ka jiray, kaasi oo uu hoggaaminayay xisbigii EPRDF talada dalkana inta ugu badan ay hayeen TPLF, taasi oo aad muddo in dadka qaarkood ay u arkayeen in loo baahnaa in ra'iisul wasaaruhu arrintan marka hore dejiyo, kadibna markii uu xukunka si weyn ula wareego uuna isku baahiyo waddanka siyaasadiisana uu fariisiyo in uu tallaabooyinkan kala duwan qaado. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa laakiin culaysyo kala duwan oo waddanka saarnaa dhammaantood qaaday, waxa uuna ku mutaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize oo loo doortay. Laakiin muddadaas wixii ka dambeeyay ra'iisul wasaaraha oo siyaasada kala duwan wajahayay doonayeen inuu culays weyn oo ka saarnaa dhinaca xubnaha TPLF oo ku milmay gudaha dawladda waddanka Ethiopia, xukunkana 30 sano ee la soo dhaafay intii badanayd iyagu hayay, ayaa waxa uu sameeyay dagaal uu ku qaaday gobollada waqooyi ee ay degaan Tigrayo, waxana gacan uu ka helay ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa deegaanka Amhaarada, inkastoo dawladda Ethiopia ay markii hore arrimahaasi guud ahaan beenisay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayuu dagaalkaasi ku dheeraaday, waxa uuna noqday mid u dhaca qaabkii uu doonayay qaab ka duwan, sababtuna ay ahayd in muddo kooban la doonayay in lagu soo gabagabeeyo, laakiin TPLF oo xukunka waddankaasi muddadii badnayd ay haysay iyo dagaalkii ay la gashay xayla salaase iyo waliba aqoonta ay waddankaasi u leedahay iyo deegaanadooda oo wax badan aan lagu ogeyn, waddankana ayuu gacanta ku haysteen hub badanna uu gacantooda si gooni ah ugu jiray, kaasi oo dawladdu ay lahayd, ayaa dagaalkan gabi ahaanba sidii la moodayay si ka bedelan u galay, ilaa iyo haddana dagaalkii ayaa socda. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa culaysyada dhanka dibadda uga imanaya biyaxireenka wabiga Nayl iyo weliba qoomiyadda isagu ka soo jeeda lafteeda iyo qoomiyadaha kale ee waddanka Ethiopia oo iyaga laftoodu arrintana ka biyadiidsanaa, ayaa waxaad moodaa dhammaantood inay culayska ku sii xoojiyeen. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed ayaa waxa uu mar walba sheegaa in ayna cidna ka yeeli doonin gumaysi, iyadoo muddooyinkii u dambeeyayna xayiraada kala duwan oo waddamada reer galbeedka kaga imanaya la saaray waddanka Ethiopia. Dawladda Ethiopia oo arrimahaasi ka jawaabaysay ayaa waxay sheegtay in ayna marnaba yeeli doonin gumaysi ay waqtigii hore waddamada Afrika la gumaysan jiray ay diideen. Dawladda Mareykanka ayaa toddobaadka soo socda iyaduna ergiga qaaradani Afrika u soo diri doonta waddamadan, waxauna kulamo kala duwan la yeelan doona waddama carabta ku yaala iyo geyiga carabta iyo sidoo kale kuwa ku yaala qaaradani Afrika oo waddanka Kenya uu ka mid yahay. Arrimahaasi ayaana loo arkaa mid culays ku sii noqon doonta waddanka Ethiopia. Waddanka Ethiopia waxa uu ka soo horjeedaa qaabka wadahadalada biyaxireenka wabiga Nayl oo dawladaha Masar iyo Suudaan ay isu garabsadeen, dagaal aad muddo in uu kala dhaxeeyo dhinacyadan. Marka loo fiiriyo culayska dawladda Suudaan ayaa iyadu weerar ku qaaday waddanka Ethiopia, waxaana muddooyinkii u dambeeyay dhacayay dagaalo kala duwan oo dhinacyada u dhaxeeyay, inkasta oo dadka arrimaha siyaasadda u dhundulala ay sheegayaan in aysan dagaalo xoog badani dhicin, laakiin iska horimaadyo ay meelo kala duwan ka dhaceen. Dawladda Suudaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay biyaxireenka Grand Regency ee waddanka Ethiopia laga dhisayo deegaanada uu ku yaallo ee Bishangul Gumuz, kaasi oo ay sheegeen in ay iyagu asal ahaan dhulkaasi isaga gebi ahaanba iska leeyihiin. Arrintan ayaa dabka ku sii shidaysa xaaladda ka taagan waddanka Ethiopia gudihiisa, waxaana doorashada mararka kala duwan dib loo dhigay ay iyaduna muujinaysaa in culaysku uu sii kordhi karo. Xisbiyada waddanka Ethiopia ka jira mucaaradka oo iyagu aan cod badan iyo hadallo badan lahayn ayaa waxaad iyaguna moodaa in ay cadaadis caalami ah saarayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayna beesha caalamka iyo waddamada caalamka ee awoodda leh ay arrimahaasi kala hadlayaan. Sidoo kale TPLF ayaa iyaduna meesha ku jirta oo siyaasad dibadda oo qoto dheer horay u lahayd, maadaama ay sanadihii u dambeeyay Ethiopia hadda jirta ay hana qaaday ay iyagu waddanka haysteen xiriir wanaagsanna la lahaayeen waddamada caalamka. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkaasi la xiriiray waddanka Ethiopia. Tan iyo kulanti dambe waa Bahda Dunida 24 oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.